Suldaanka guud ee Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Qadir ayaa taageero muujiyay shirka beelaha garxajis ee la filayo 23-ka bishan inuu ka dhaco buurta gacan libaax. Suldaan Maxamed Cabdi Qadir ayaa hore u sheegay inaanu shirkaasi isaga iyo beeshiisu taageersanayn. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirka garxajis Chief Aqil Rashid Chambir iyo Suldaan Maxamed Cabdi Qadir oo si wada jira maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id ugu wada qabtay ayaa si wada jira u sheegay xilliga uu shirkani qabsoomayo, isla markaana sheegay inaanay jirin haatan cid iskhilaafsani. Suldaanka guud waxa uu sheegay shirkii oo uu hore ugu baaqay in dib loo dhigay. Maanta waxaa halkan kulan kooban aanu isugu nimay anigoo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha beelaha garxajis iyo suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Qadir. Sidaa wada ogtihiin, waxaa idaacadaha ka baxay ama inta badan aad maqlayseen shirar kala duwan oo lagaga dhawaaqay ama la qaban doono insha allahu tacaala guddiga qabanqaabada ee beesha garxajis iyo guddiga garxajis kulamo iyo wada tashiyo socday ilaa shalay iyo daraad iyo ilaa xalayta wada socday oo ay isugu imanayeen oo ay wadaagayeen suldaanka guud. Waxaa laysu soo ururiyey insha allahu tacaala shirarkaas, waxaana la go'aansaday oo suldaanka guud iyo guddiga beesha garxajis isla go'aansadeen in shirkii beesha garxajis waqtigiisii oo ah 23-ka bisha maalinta sabtida ah oo muddada dheer soo socday sidiisii u qabsoomo, dhammaanna laga soo wada qayb galo meel kastoo la joogo ergooyinkii gobollada guda iyo dabadba insha allahu tacaala, iyo in shirkii labaad ee suldaanka guud ku dhawaaqay ee degmada Ballimataan isagana insha allahu tacaala isagana marka shirka guud laga yimaado si mug leh oo miisaan leh insha allahu tacaala shirka u gaarka beesha Daawud Ismaaciil shirka garxajiska bacdi isagana la qaban doono. Intaas ayay guddiga iyo suldaanku isla qaateen oo nu dadkana insha allahu tacaala ku wargelinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baananu idinku adkaynaynaa, ugu burrinaynaa meel kasta oo joogtaan in shirkaasi mug leh oo miisaan leh waqtiga loo ilaaliyo oo looga soo qayb galo insha allahu tacaala. dadku iska xamaasad badan yihiin, laakiin inuu qabsoomo shirkaasoo taariikh horreeyay ee muddada la soo waday, maadaama guddoomiye guddida qabanqaabadu aanu isag fadhino, taa waan ku raacsanay. Ta Ballimataan shirka marka laga yimaado in lagu dareero kii Ballimataan uu ku xigo, sidaasaanu taladii ku dhammaysanay. Dadweynahana war hadallada rakhiiska dacaayadda ah iska daaya, beesha ninkii wuxuu qabanaysa waa aragsaan, laakiin nimaa waxba u qabanayn oo meelahaanu digdigle dee looma baana. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay nin digdigle ma garab inuu kugu dhufto, mase wax talo u hayuu qaban karo. Dee inuu garabka ku jiro waa laga yaabaa, laakiin waxa talo oo meel u yaalla ma jirto. Waa inta xumaanta ka shaqaynaysa. Kuwaana waxaan leeyahay, nin walba sadkiisa Ilaahay meel buu dhigay iyo qowlkiisa. Rashiid in badan buu soo shaqeeyey beesha, hawleheeda ka soo qayb qaatay. Anuguna waan ku waafaqsanahay, waanana golahay shaqadiisa inuu wato. Ragga yidhaahda war kurtigu kaa doonaya, waqaaraan Ilaahay caqliba gelin kuwaasi. Nin kursi u badheera maanta kursi mid ka wanaagsan buu taagay, oo garxajis oo dhan iyo Soomaaliland oo dhan ayaa deedaba taagan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ugu sii wado in guusha fiican gaarsiiyo beesha. Waa Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Telefishka Saab, magaalada Hargeysa.